haliska booliska gobolka banaadir ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen koox burcada oo gaari nooca raaxada ah ka dhacay dad shacab ah waxaana la sheegay raggani in meel u dhow garoonka ciyaaraha injineerrisow stadium ee degmada cabdicasiis ay ku dhaceen gaarigani sida warbaahinta uuu xaqiijiyey taliska qaybta guuda kooxdani burcadka oo ka koobnaa shan raga ayaa watay qoryaha a k forty sn iyagoona gaariga ku joojiyey isgoyska ex control halkaasi oo ay ku baarteen dadkii saarnaa gaariga iyagoona qaatay dhammaan telefoonadii ay wateen iyo agabyada kale qoraal kasoo baxay ciidanka booliska soomaaliyeed ayaa waxaa lagu yiri sida tan وعيداً <applause> كالبوليس كالصومالية دوحاكتا الرقاني هيا ايا وحا يوضى شاقين كهلين ضدك الشعبكا وحان الرقاني يقوى بحص ضعي كو قبتين ضدكا ديقان كقرس بعلية ايه دولات كما قال لذا مقدشة اللبية طبعاً كبشكوا بعد لما ذاكن صدح يلا بعتنا بارس دايدس وحنمو برعاد داني هو بيسر ايا هاتا وحا جا لشاقين يقعان تاكو جران عيدا ماذا ابنكا وحان اللهرقين دونا hay-adaha kale ee cadaalada si loo marsiiyo ayaa lagu yiri qoraalka booliska ka soo baxay maaha markii ugu horreyso rag burcada laga qabto gudaha magaalada muqdisho iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay sii laba jibaareen ciidamada booliska soomaaliyeed howlgallada ka dhanka burcada ee ka socda gudaha magaalada muqdisho kuwaasi oo ay kusoo qabanayeen rag burcada oo dhowr siyaabo dhac iyo sidoo kaleeta falal abni dare ku jiray maryan cali nur maariza c b a t v muqdisho